wararka laga helayo deegaanka ayaa soo maneeya hoostaga degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda kuwa deegaanka oo isku dhinacay sidoo kale Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid sida wararkaanu ku helayno kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Yasooman ee hoostaga degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dhowr jihada Al-Shabaab ay weerar ka soo qaadeen sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, balse ciidanka dowladda ayaa weli gacanta ku haya deegaankaasi oo horey Al-Shabaab loogala wareegay. Jugta hubka dagaalkaasi la isku adeegsanayo ayaa laga maqlay degmada Buule Burde iyo sidoo kale deegaano badan oo hoostaga sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi xoogganaa ilaa iyo hadda lama xaqiijin, mana jiro cid si rasmi ah kaga hadashay dagaalkaasi iyo sidoo kale guud ahaanba khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale ciidanka isgarabsanaya ayaa weli dhaqdhaqaaqay ciidan waxay ka wadaan aagga deegaanka Yasooman halkaas oo toddobaad ka hor ay la wareegeen. Yasooman waxay qiyaastii 35 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan tahay degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana muhiim ay u tahay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo saraakiisha ciidanka ay sheegeen in ujeedka loola wareegay ay sidaa ahayd markii horeba. Gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale howlgallo ay wadaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca. Tani markii howlgalladaasi ay bilowdeen waxaa gacanta Al-Shabaab ka baxay dhowr deegaan oo sannado badan ay maamulayeen, sidaasi si lamid ah gobollada Shabeellaha Dhexe, Baay iyo Bakool, iyana waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwaasoo lamid ah kan ka soconaya gobolka Hiiraan ee dagaalka lagula jiro.